shirkadda agabka Enzohom ayaa u dabaal degtay sanad guuradeedii labaad iyadoo shirkadda ay soo bandhigtay qiimo dhimis ballaaran. Wariyeena Salibaan Raaga ayaa faahfaahinta warkan eegaya. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho laguna weynaynayay dabaaldegga sanad guuradii labaad ee aasaaska shirkadda agabka guryaha iyo xafiisyada ee Enzohom loo yaqaano ayaa munaasabadan waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Munaasabadan oo nuxurkeedu ahaa laba sano guurada shirkadda Enzohom oo loo dabaaldegay ayaa sidoo kale waxay munaasabadan xambaarsaneyd qiimo dhimis way soo bandhigtay shirkadda agabka guryaha iyo xafiisyada ee Enzohom. Munaasabadaas la xiriirta sanad guuradii labaad awgeed shirkaddu waxay sameysay qiimo dhimis soconaysa muddo 2 toddobaad ah, isla markaana bilaabanaysa 15 Oktoobar. Mas-uuliyiinta iyo xubnaha kala duwan ee lagu casuumay xafladan waxay soo dhaweeyeen oo ay taageereen shirkadda Enzohom. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta shirkadda Enzohomna waxay ka hadleen muhiimadda xafladan loo qabtay laba sano guuradooda iyo weliba waxa iminka iyagu ay uga dhigan tahay. Waxaa idinku soo dhaweynayaa qof walba kuna salaamayaa maqaamkiisa iyo mansabka uu ku fadhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay Enzohom iyo maxay tahay Enzohomba? Enzohom marka kood horta waa brand oo franchise ah oo wadamo badan ku yaallo 52 waddan. Waana the first franchise in Somalia ee dhanka alaabaha iyo dhan walba kaloo badan. Meeshaan inta badan ujeedaan quruxda badan iyo dabaaldegaan waxaan ugu talagalnay inay nala caweeyaan macaamiisheena sharafta leh iyo dadka daneeya Enzohom. Farinta Enzohom ee meeshaan ka diraysa waxay tahay in Enzohom macaamiisha bas inay wax kala iibsadaan bas aysan ku ekeen ee saaxiib la tahay, ay isla caweyn karaan, isla xafladeysan karaan. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xaflada sanad guurada labaad ee Enzohom. Waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta kasoo qayb galno xafladan sanad guurada labaad ee Enzohom. Enzohom waxay ka mid tahay shirkadaha ku hiigsiga ah Premier Bank oo jiritaankoodu uu yahay rajo Soomaaliyada cusub, ballanqaad dib u cirashada Soomaaliya oo caalami ah. Enzohom waxaan u jeedaa inay wax badan soo kordhisay. Waa ku mahadsan yihiin ani kolleega guriga Enzohom ay taalla oo marka waa jiif raaxa laho aad u fiican waaye. Marka dhallinyarada xayisiinu inaan galno mooyaane wax kaloo nada sheegna ma jirtee. Hal la iibsada badeecadoodii alaabta u taalla. Waa ku mahadsan yihiin runtii de adeega wanaagsan ay soo kordhiyeen iyo bilicda iyo quruxda ay guryaha u sameeyeen. Businesska noocaan oo kaleeta ahna dee waa business mushajaco oo dhiirigelinaya, shaqaalaysiin abuuraya oo adeeg badanna soo kordhinaya, nolosha dadkana dee horumar ku sameynaya. Marka Enzohom aaday u mahadsan tahay dad ka soo qayb galay oo dhallinyarada ah. Caawa anagu dee rag khiyaaran isla fadhinaan sheekaysanayne, customerkeeda waa taqaanaa Enzohom. Salaaman Xaaji Axmed Raagi, Soomaali Cable, Muqdisho.